xildhibaan maxamed cali dheere oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada berbera uu welinayo sheekh maxamed cabdalla barako ayaa saaka waxay xadhigga ka jareen xafiis ay yeelanayaan dhalinyarada xaafadda buraasheekh ee magaalada berbera. Dhanka kalena waxa ay si adag u difaaceen caqiil xasan shaqale oo isagu deegaanka uu dhashay kaararkii ay ku wareejiyeen dhawaanta dhinaca codinta, taasi oo ay ku taageereen in caqiilku xaq u leeyahay dadkiisa inuu u xafido kaadharka ay haystaan. waxaana ka mid ah hadalladii xildhibaanka iyo dhalinyarada taageersan xisbiga kulmiye ee xaafadda buraasheekh sida tan: odayaasha jiif caqiil xasan shaqale dhaliilaya, waxaan u sheegaynaa dadkiina markaa kasban kari weydaan ee deegaanadiina gaari kari weydaan, caqilku waa nin dhalinyaraa, waa nin mudan muhimadiisa u shaqeeyo, waa nin ixtiraam badan. anigoo maxamed caliya kaarkaygan diyaar u lahay xasan shaqale halka uu ku ridaayo ugu codaynayo inaan siiyo qof waliba kaarkiisii buu sitaa, intaasoo umada u qaybi dadka kaadharkooda, nin walba gacanta kor ugu taag, nin walba kaarkiisa ugu taag. qof waliba kaarkiisa isaga cod loo diyaaro oo xaq u leh. waa aragtaan qof waliba kaarkiisa isagaa diyaar lah. war dadka isku hadaf baanu oo meel baanu u wada jeednaa. anagu waxaan usanaa mafiiqdii ugu dambeysay aanu idinku xaadhaynay u diyaar garooba inaad si sharaf loo milgalo aanu idin ixtiraamnaa magaalada uga tagtaan oo odayaalo noqotaan. magaalada waa laydin doortay, waa ku soo noqon weydeen laba nina fariin gaaraan u diraya. eges maayer cabdalla, waxaan leeyahay adii iyo axmed like laba nin waxyada baa tiina caaqilkiina u kala hadha. halkan waxaa ka cadaynaya anigu muusan baa qaani, laakiin cidda annagu aanu dooranayno ee aanu hayno codka iyo kaarkaba waa xildhibaanka. waxa weeye waxa aanu xisbiga ku raacnayna waa xildhibaanka, waayo lama yaqaana annaga muuse, laakiin xildhibaanku wuu na garanaya, ismaba gaadhnaba. caaqil dhalinyaro ah waxaan aad iyo aadan gacan u siinayaa, maadaamaan aabayaashood saaxiib ahayn, inaan iyagana isgarab taago xasan iyo maxamed caliba kamana hadhayo, waanan garab taagnaanay ilaa intuu ilaahay guusha siinayo. muusena waxa weeyaan waa mujaahidiinteeni, waa mujaahidiinta ka mid ahaa. aanu muddo badan soo wada fadhinay gurigayga berber ku yaala, ciddii garansayn cabdalla barako, dhammaan mujaahidiinto dhanna ay wada garab fadhiyeen. halku maanta mujaahid ka soo baxay, anna waan garab taagnaanaya.